munaasabadan aan ku soo dhaweynano kuna hambalyeynano Meja Axmed Ciise Axmed oo soo dhamaystay heer aqooneedkiisii ku saabsanaa military operations leadershipka ee ku soo dhaweynsay macadka tababarada Ethiopia, isaga oo digrigii iyo mastertii horeba diyaariyey. Waa wuxuu noqonayaa mastertii labaad ee uu Meja Axmed Ciise Axmed soo dhamaysto. Horta waan hambalyeynaynaa isaga inaan waxaan isugu nimid aan hambalyeyno cilmiga iyo aqoonta iyo darajada uu gaaray ee dalkiisa iyo dadkiisa uu kula soo noqday. Runaantii guul weyn ayay u tahay reer Soomaaliland ka dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Waa qofkii koowaad ee ugu horreeyey ee aqoonta cilmigaasi darajadaasi ka gaadha ayuu noqonayaa Soomaaliland marka la yidhaahdo Meja Axmed Ciise Axmed. Horta hambalyaan leenahay asxaabta isugu timid qada sharafeedkani aan isaga ku maamuusanay, iyagana waad mahadsantihin baan leenahay. Seerka Professor Axmed Jimcaale Biil oo soo agaasimeyna isna waxaan leenahay aad baa u mahadsan tahay. Xasi Yuusuf oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Rejuuti ee ku nool Soomaaliland, waxaan sharaf iyo maamuus noo ah inaan ka qayb galno maanta casuumad arrimo sharafeedkan loo sameeyey Major Axmed Ciise, taasoo farxad weyn noo ah. Insha allah waxaan u rajaynaa oon isna Ilaahay u baryaynaa inuu diintiisa dalkiisa iyo dadkiisaba ku anfaco cilmiga uu soo bartay. Runtii waxaan maanta aan halkan arrimo sharafeedkan loo sameeyey Axmed Major Axmed Ciise Axmed oo ah nin maanta kasoo baxay akademiyada ugu weyn ee militariga ee kuwey ugu weyn dalka Ethiopia, gaar ahaan ugu weyn qaaradda Afrika marka la yidhaahdo. Runtii xafladan waxaan ugu talagalay in aanu kusoo dhaweyno walaalkeen oo maanta aan leenahay waa ragga ugu aqoon badan Jamhuuriyadda Soomaaliland oo wax badanna kusoo kordhin doona. Waa nin dhalinyaro ah oo qowiyahana. Marka waxaanu leenahay horta Axmed Major Axmed Ciise Axmed, ku soo dhawow maaragtay dalkaagii iyo dadkaagii iyo ummadaadii aad wax soo baratay iyo raggii asxaabtaada ahaa ee qaaliga ahaa oo halkan kula wada fadhiya iyo deegaankaagiiba. Waxaanu leenahay maanta oo halkan aanu qada sharafeedkan aanu ugu sameynay Axmed Major Axmed Ciise Axmed oo ah nin dhalinyaro ah oo nin karti badan ah oo aanu ka filayno inuu wax badan kusoo kordhin doono dalkan reer Soomaali, dalka shacabka reer Soomaaliland iyo waddanka Soomaalilandba dhinaca khibradda ee militariga ah. Waana runtii in nin ay haboon tahay inay dhammaan ku daydaan dhalinyarta reer Soomaaliland oo dhan oo ay ka faa'iidaystaan cilmigiisa iyo aqoontiisa. Waxaanu leenahay runtii aad baan kuu soo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsannahay maad aragtay heerka aad ka gaadhay aqoonta militariga. Waxaana tahay maartay nin ku dayasho mudan. Marka Major Axmed waxaan u leenahay mar labaad kusoo dhawoobaan ku leenahay dhalinyartan xafladda soo qaban qaabisay ee Professor Jimcaale ka mid yahayna runtii waan u hambalyeynaynaa. Anigoo ah Maxamed Axmed Jimcaale, waxaan halkan aad uga mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ugu horreyn ee soo ajiibay qada sharafta aanu kusoo dhaweynayno walaalkay Meja Axmed Ciise Axmed. Mahad ballaadhan baan u celinayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee wajiyada kala duwan ee qurux badan leh ee kasoo qayb galay. Haddaan u gundo dhaco hadalka, waxaan maanta halkan isku nimid inaynu qada sharaf ku maamuusno walaalkeen Meja Axmed Ciise Axmed oo hayaankiisii dheeraaya waxbarashada mid ka mid ah ama kuwii ugu muhiimsanaa soo gabagabeeyey. Waxaa hore u dhacday oo uu ka qayb galay inuu ku bilaabo kaadhidkii oo meel holata leedha uu kasoo baxo kaalintii loogaana uu kusoo baxay uu ku xigay sidoo kale ay ku xigtay meesha la yidhaahdo Awash uu darajadii kale ka qaatay. Maanta tan aynu fadhino ah tii u dambeysay uguna muhiimsanayd ee uu kasoo qaato jaamacaddaasi militariga kumaan staff college-ka ugu muhiimsan ee la geeyo saraakiisha ugu qiimaha badan leh ee marka laga soo ururiyo wadamada ay gacansaarka leeyihiin dowladda Ethiopia. Kaalinta uu kusoo galay iyo qiimaha uu kusoo hiyeyna cid walba way u muuqataa. Waxaan leenahay Ilaahay ka ajirsiiyo annagana aanu ku faraxsanahay oo aad baanu mogtahay ula dhacsanahay inaad annaga nagamid tahay oo mogtahay
ubaxayaga kamid tahay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Horta qolyahan militarygu kamaradaha iyo waxa waanu ka yar gabanay, laakiin mar haddii la gaadeen kelmaddii maxaydaanay ku haboonayd munaasabadan oo justi mahadnaquna maxaa waajib inaan idhaahdo. Marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa asxaabta sida wanaagsan ii soo dhaweysay ee aan muddada dheer ama wax soo wada baranaynay ama soo wada noolayn, xidhiirkiina noocyada kala duwanna aanu lahayn. Qaarkood ay ka mid ahaayeen lafdhabaradii aas-aaska u ahaa, muhiimkana u ahaa inaan waxbarashadan soo dhammaysto, sida walaalkay Professor Maxamed Axmed Jimcaale oo kale iyo dhammaan asxaabta kaleba. Hal kelmada ayaan doonayaa inaan yadna uga faa'iidaysto halkan oo ah dardaaran. Waxaan si guuraysiin hal kelmada oo yadna hambalyaa oo na hambalyeynayo saaxiibadaydii aanu meesha kasoo wada baxnay, oo ugu horeeyo Major Saciid Aadan Cabdi, oo aan muddo almost 12 sannadooda ama wax wada baranaynay ama wadan shaqaynaynay, kaalmo muhiimana kasoo qaatay, guulo badanna kasoo hooyay, oo aanu co-staff ahayn muddo fara badanna. Hadda Addis Ababa iga haray imensu doono Bartoole haddii ilaahay idhaahdo, isagana waxaan leeyahay ilaahay nabad ha kuu keeno, waanu hambalyeynayaa. Kelmadda kaleen uga faa'iidaysanaya waxa weeye, sida taariikhda la wada ogyahay, Somali Wada Oral Society wax badan bay hadlaana hadalkay isugu gudbiyaan. Dowladdii weyneyd ee Soomaaliya ee Maxamed Said Barre hogaaminayay, waxyaabii aas-aaska u ahaa ee ay ku duntay waxa kow ka ahaa askar juhala ah oo darajo aanay geyninta la saaray, xilal aanay geynina la saaray, dabadeedna waddankii Soomaaliya la odhan jiray sidaa ku baabay. Si aanay taasi u dhicin, waxaa looga bixi karaa in dhalinyarta aqoonta leh ee maxaydaani waddanku ay soo galaan ciidamada, culunta maxaydaani ciidamadana ay bartaan si ay wax uga bedelaan, oo sida institutioniska kale ee waddanka aqoonta wax looga bedelo halkana looga bedelo, ayaan maxaydaani dhalinyarta aada ugu gubaabinayaa. Gaar ahaan weliba waxaan kusii gubaabinayaa dhalinyarada gobolka Awdal, oo aan odhan karo malaha waxaan ahay keli inaan ku ahay hadda dadkii imtixaanaadka galay ama maxaydaani waxbarashooyinka kala duwan halkaasi u tegey. Taasina dhalinyarada ayaan maxaydaani ku gubaabinayaa. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad fariintaasi gaarsiisaan. Aada iyo aada iyo aada ayaadnu mahadsan tihiin. Anagu waxa cilmigaanu soo baranay maaha cilmi suuq lagaga shaqaysto, waxa weeyaan waa cilmi loogu talagalay in dadka iyo dalka iyo diintaba lagu difaaco laguna ilaaliyo. Waajibaadkii aanu waxu soo baranayna waanu garanaynaa, ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu nu garansiiyo, inaanu u fulino sidii aan u go'aansanay inaanu soo baranay, inaanu u fulino oo si cadaalad iyo daacadnimo iyo karti iyo dhabar adeyg ay ku jirta ah inaanu u fulino ayaanu ilaahay ka baryaynaa.